kulan wacan saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuuraan si wararka soomaalida ee warbaahinta city oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee tv-ga uu ku leeyahay magaalada jowhar. barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo raaga xasan cumar ah. qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya guddiga doorashooyinka jubbaland oo magaalada kismaayo ku qabtay doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee helada darawal mooto bajaajla ah oo lagu dilay magaalada muqdisho oo codsaday in ay helaan cadaalad. ciidanka booliiska puntland oo gacanta ku soo dhigay maandooriyey iyo dadkii isticmaalayay iyo biila-aan baahsan oo laga soo warinayay gobolka galgaduud ee maamulka galmudug. qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xuuraan si wararka soomaalida ee u diyaar garoobay isagii oo intaa ka faahfaahsan. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. hagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibyaal. sida qodobada hore aad ku maqlayseen, guddiga doorashooyinka maamulka jubbaland ayaa waxa uu kismaayo ku qabtay kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka, sida warkani uu magaalada kismaayo uu inooga soo diray cabdifitaax xaaji muudey. waqtigu waa uu socdaa, dadaalkuna ma yara. dhammaan dowlad goboleedyada dalka waxay wadaan diyaarinta xildhibaanada ka imaanaya goobaha ay mas-uulka ka yihiin. in ka badan saddex meelood ku dhowaad laba meel ayaa la diyaariyey waqtigan hadda la joogo. inkastoo ay xusid mudan tahay in kaabiga lagu hayo muddadii loo qabtay guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, haddana waxaa jira wax un hala qabto si loo qanciyo mujtamacii ballanta loo dhigay. guddiga doorashooyinka jubbaland ayaa tiradii hore ay u soo saareen ku kabay tiro kale. shan xildhibaan ayay maanta doorteen, iyadoo marka la isku geeyo kuwa maanta iyo kuwii hore ay tiradu noqonayso 23 xildhibaan. xildhibaanada la doortay maanta ayaa kala ah cabdirashiid maxamed xidig, cabduqaadir maxamed wacays, mawliid cabdi maxamed, maxamed cumar kuulow iyo cumar yuusuf kayladiid. guddoomiyaha guddiga doorashooyinka jubbaland siyaad maxamed mursal ayaa ku dhawaaqay doorashada maanta iyo xildhibaanadii ku soo baxay. waxaa ku guuleystay cabdiqaadir maxamed wacays. hob eber 79 waxaa ku guuleystay maxamuud muxamed cumar kuulow. waxaan leeyahay inta guuleystay hambalyo inta kale ee alla u calfi doonaana insha allahu tacaala maalinkoodaan la sugaynaa hambalyadeeda. soomaaliyana waa ruu hambalyeyn ayaa qayb weynba u buuxsantay. allaha noo dhammaystiro si nabadgelyo leh. cabdifitaax xaaji muudey, warbaahinta city, kismaayo. ehelka allaha u naxariista ee darawal mooto bajaajla ah oo lagu dilay degmada wadajir ee gobolka banaadir ayaa waxa ay codsadeen in ay helaan cadaalad, sida warkani ay ku sii anbaqaadayso shamis cabdi geedi. muqdisho kuma cusba dilalka micno darada ah ee loo geysto wadayaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida blk iyo kuwa raaxada oo ay weheliyaan mootooyinka bajaajta. degmada wadajir ee gobolkan banaadir ayaa waxaa lagu dilay allaha u naxariistee marxuum maxamuud xuseen cali oo ahaa darawal wada mooto bajaajta. qabuuro ku yaala duleedka magaalada muqdisho ayaa lagu aasay marxuumka, waxaana ehelada marxuumka oo warbaahinta la hadlay ay codsadeen in wiilkooda ay u helaan cadaalad, taasi oo ay ka codsadeen in dowladda federaalka soomaaliya ay u sameyso wiilkooda cadaalad.
sida awgeed waxaan codsanaynaa in sharciga la horkeeno labada nin oo dambiilayaasha oo dishay ninka marxuumka. Inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun, inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun. Ilaah u naxariiso ehel qabuurka aan halkaa ku duugna maanta oo ay bishu tahay 22-ka bisha labaad 2022. gacantii dishay oo ka caqdareed oo khadarada ku dishana ilaahay soo inuu sharciga oo xaqa waafajiyo aan ilaahay ka codsanaynaa. antay waxay maraysaa in askariga laga cararo, konton magacna loola baxo. Waa haramcad, waa shabeel, waa biliis, waa saan, waa haddii ilaahay kuu roon yahay 100 magac inta loola baxay aa mid ku dilay mid kaleada kale aqoon. Hadda kaargudku wuxuu noo saaran yahay mid la yidhi biliisku ka tirsan yahay iyo mid haramcad ka tirsan ayaa kaargudku noo saaran yahay. ummadda soomaaliyeed, madaxda guud gaar ahaan saldhig kasta qaabilsan yihiin si guud iyo si gaar ahaan waxaan codsanaynaa annagoo eheladii ah maxamuud xuseen cali keenan waxaan rabnaa in nimankaas labadaas nin oo ninka dishay inaan cadaaladda la horkeeno. sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa ciidamada boliiska oo taliyaha boliiska soomaaliyeed mustar xijaaj iyo taliye ku-xigeenka gobolka taliyaha gobolka banaadir mudane ninka la yihaha faarax qaroole waxaan ka codsanaynaa in ay soo qabtaan dadka laynaya oo ciidamadooda ka mid ah oo geystay dhibkan. asbuucii dhoweed waa ogeydeen oo kasii dambeeyey ninkan 16-17 bishii labaad la dilay. isla habeennimadii dambana waa kii ninka ceelasha lagu dilay asaga ay ilmo adeerka yihiin. wax cadaalada lama horkeenin. nin sarkaal oo ciidamada ceesha wata ayaa dilay ninkaas, welina faarax aroole waa keeni laayaha cadaaladda. waa arrin ay ku sifoobeen cadaalad darradaas ciidamada haramcad oo uu taliyaha ka yahay haddii ilaahay kuu roon yahay ka tirsan gobolka baraandir oo faarax qaroole uu taliyaha ka yahay. sidaas darteed taliyaha boliiska sareeya gaas masar xijaar taliya xigeenka taliyaha faarax qaroole kan haramcad dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada boliiska ay hoos yimaadaan. waxaan ka codsanaynaa inay ku sifoobaan saraakiil cadaaladeed. sanadihii u dambeeyey ayaa magaalada muqdisho waxaa aad ugu soo badanaya dilalka loo geysanayo dhalinyarada yaryarka ah ee ku shaqeysta moota bajaajta. shamiis cabdi keeti, warbaahinta city, muqdisho. ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa u dabaaldegay 52 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskooda sida warkani ay magaalada muqdisho inooga soo dirtay muna cabdiraxmaan. munaasabadda lagu xusayay sanad guurada 52-dii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka. jeneraal mahad cabdiraxmaan aadan, taliyaha ciidanka asluubta oo munaasabadda ka hadlay, ayaa salaan iyo hambalyo u diray saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda ciidanka asluubta iyo xaasaskooda, isagoona sheegay in xuskan mid la mid ah uu ka socdo qeybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. taliye mahad ayaa sheegay in ciidamada kale ay kaga duwan yihiin howlaha dhaqan celinta iyo barbaarinta dhallaanka tabaaleysan, waxa uuna sheegay in caruurta nolosha ka dhacday ay hayaan iyo kuwo kaleba ay wax badan u qabteen. annaga ciidannimaa nagala rabaa, waanu ku mahadsantihiin sida aad maaragtay noo qabanqaabiseen saraakiisha oo qaabka aad noo dhisteen aad baan kugu mahadnaqayaa. ciidannimaa nagala rabaa, dadaal ciidan baa nagala rabaa, diyaar garow waa nagala rabaa, cadowga waa idinka arkaay. xoogaa waxaad moodaa siyaasadda xaggeed iyo doorashada markii loo jeestay ayaguna waa naga soo daba jeesteen, cadowga dalka waa naga soo daba jeesteenoo waxaad moodaa inay shaqadoodii kordhiyeen, innagana waxaana looga baahanyay inaan taanada kordhinno, difaac iyaga inaan kordhinno, ilaalinta cadowga inaan kordhinno, xogtiisa raadinteeda inaan kordhinno. meel allaali iyo meeshii mataqaanaa yacni naloogu talagalay oo dhan inaan difaaca adkayno iskana ilaalinno ayaa loo baahan yahay. sidoo kale wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo munaasabadda ka hadlay ayaa ciidamada asluubta ku ammaanay waxqabadkooda sida ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka, ilaalinta maxaabiista, daryeelka caruurta dhibaataysan,
isagoo sidoo kale bogaadiyay doorka ay ka qaateen difaaca qaranka iyo sugidda amniga. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambali. Hambalyadaas kadib ciidamada usluubta waad u jeedaan quraxda maanta ka muuqato iyo arrinta ay maanta horteena ay ku soo bandhigeen sidaa maaragtay u faraxsan yihiin, siday diyaarka u yihiin inay u diyaar garoowaan dib u dhiska dalka. Marka ciidamada usluubta waa ciidamo hadda si fiican 5 sano lasoo dhaafay dowladdan si fiican u dhismay, haddana dhismahaayo, waxayna ka mid yihiin 4 ciidan. Waa sida la sheegay, waa lafdhabarka ciidamada qalabka sida, maadaama waajibaadkooda uu yahay waajibaad qeexan inay ilaaliyaan maxaabista, inay daryeelaan caruurta, inay dib u dhiska dalka ka qayb qaataan. Marka waa ciidamo oo la og yahay shaqada ay qabteen, haddana qabanayaan iyadoo taasna la jirto in ammaanka dalka qayb weyn ay ka qaataan difaaca qaranka. Marka waxaan leeyahay ciidamada usluubta iyo taliyaashoodaba hambalyaa idin leeyahay, waana idinku mahadcelinayaa. Waana idinku mahadcelinayaa 5 sano la dhaafay, lasoo dhaafay guushii aad gaarteen, waa idinku hambalyeynaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa la aasaasay 22 bishii 2 sannadii 1972, waxa ayna ka mid yihiin 4 ciidan uu dalku leeyahay, iyagoo hooshoodu tahay ilaalinta iyo dhaqan celinta maxaabiista, waxbarista, toosinta iyo xanaaneynta caruurta darbijiifka ah, iyo ka qayb qaadashada difaaca dalka. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa laga soo warinayaa inay ka jiraan biilaan baahsan, sida warkani ay ku sii anbaqaadayso Shamis Cabdi Geedi. Weli waxaa deegaanada qaar ee dowlad goboleedyada dalka ka taagan xaalad bini'aadnimo oo aan wanaagsanayn. Shacabka deegaanada qaar ayaa soo barakacaya iyaga oo maciin bidaya magaalooyinka ay ka heli karaan wax ay ku badbaadiyaan noloshooda. Gobolka Galgaduud ayaa dadka ku nool qaarkood waxa ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u daran, kormeer loogu kuurgelayay. Dhibaatada shacabkaasi ayay ku tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug si ay ula socdaan dhibaatada aan wanaagsanayn ee dadka ku nool deegaanadaasi haysata. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada ay kormeereen mas-uuliyiintaasi ka tirsanayd maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay u baahan yihiin kurmad degdeg ah si wax looga qabto xaaladda abaareed ee xilligan ay ku sugan yihiin. Way baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gargaar. Waxay ka codsanayaan warbaahinta iyo saxaafadda iyo inta maqlaysa oo bulshada qaybaheeda kala duwana iyo dowladda Galmudug inay dadka tabaalaysan ay caawiyaan. Waxa ay caawin karaan biyo la'aanta iyo waxa weeye qotol daruuriga iyo baahida jirta inay ka caawiyaan. 50 kilometer ayuu xagga ballarkiisu jiraa, dadkii oo dhan baa jira. Waa meelo laysla yaqaano guddoomiyaalka iyo waddanku ay og yihiin, oy soo mareen, oy uga warbixi doonaan. Dhulkaas waxaa ka jira dhibaata ka jirta. Dhibaatadaas waxa weeye waa oon, waa baahi dad, waa baahi duunyo. Xooluhu xaasna way u le'daan, jirana way u le'daan. Meesha aan waxa la yidhahdaa makaahil. Makaahil waxaa ku heeran dhul ilaa hadda xagga ka xiga 80 kilometer. Ceel gacmeed lagama cabo. Waxaa laga cabaa baraaga laga cabi jiray. Baraagihiina 3 sano oo xariira waxay ahaayeen abaar. Biyaha nagu waa meel ilaacda kibir oo dad islaam ah ay degan yihiin oo matoorkooda aan masaafaad ugu aadin. Meel la yiraahdo dhagax dheer, meel la yiraahdo Godon 2, Mareergur, Dhuusamareeb, lowrka biya oo macaanka ah oo dadka lagu jeenaliyo 250 oo hadda anig baraag aniga taagan ku tagay.
شمس عبد جدي ورباهين تسيتي أيضا كأسلوب الصومالية ده كسوغن جوال كجدو أي أود والدجي سنة بوردي كسوريكتي أساس كأيضا كأسلوب تا كونتان إلوات سيد وركاني وجبل كجدو إنه صادري محمد ورديرة degmada dowlad Soomaaliya gobolka Gedo waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo 12 sano guuridii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliya urka halgan oo kamid ah ciidanka asluubta Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo gaar ahaan degmada dowlad Soomaaliya ayaa u dabaaldegay munaasabada munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay goobjooga ahliyaha ciidanka asluubta gobolka Gedo gaashaan la dhaxe Cali Maxamed Umar ayaa rabugaadinaya hanbaliyo u diray ciidanka asluubta Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo gaar ahaan degmada dowlad Soomaaliya سند جوردا كونتني لبات إذا كأسلوب تسوماليه أو ما أنت كأدن وعلنتي لأساسه إذا كأسلوب تسوماليه وهم بليه قد رجال ما إذا كأسلوب تسوماليه ملك استوى جوعان سراكيشة سراكيل هجينة ذا ألف لي ذا يا دبل لي ذا أساس كودي يا رورتو ذا وهم لي هاي هم بليه كوجارا سند كان سند كيسي نبدي يا برواقو هم بليه ذا كتب ما أنت أوكله وعمالين فرحدت وعمالنتي لأساسه إذا كأسلوب تسوماليه oo aan u dabaaldegayno hadal badan oo ma yaalo waa maalin farxadeed oo la aasaasay ciidanka asluubta ciidanka kasta wuxuu leeyahay astaan waa astaanteeni maalintii oo la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta ku aadan ciidanka asluubta waajibaad badan uu leeyahay waajibaadada uu leeyahay wuxuu ku tirsan yahay ciidamada qalabka sida oo 4 ciidan oo dawladda federaalka ay leedahay waajibaadkiisa koowaad waa gacan ku haynta maxabiista iyo xabsiyada gacan ku hayn kaliya ma waa dhagan elinta iyo toosinta iyo tababarka maxabuusta oo dambiilayaasha laga soo qabtay dadweynaha ay la noolan waayeen dhaxdooda nooc kasta ay ahaadeen ama dambigooda ha yaraado ama ha weynaado markii maxkamadda ay soo warangareyso ama xabsiga la keeno oo mahay hukunkiisu u dhamaysto wuxuu aadayaa isagoo toosan oo Soomaaliya oo dhagankiisi iyo dulankii waxay ku jiray oo ka soo laabtay oo bulshadiisa la noolan karo waajibaadkiisa koowaad waa kaas waajibaadkiisa kale ciidanka asluubta wuxuu ku tirsan yahay difaaca qaranka 4 ciidanka qalabka sida oo difaaca qaranka oo tan aan u joogno hadda maanta meesha aan joogno xuduudii Itoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya habsi kuma yaala waa ujeedin sababta aan u joogno waxay tahay difaac qaranka way inay ku tirsan yihiin ciidamada qalabka sida ay ka qayb qaadanayaan difaaca qaranka waa tan ku cadeynaysa oo hadda ma taaganahay tan taas way taadi kale ciidanka asluubta wuxuu yahay ciidamada ciidanka ugu wax soo saarka badan oo dawladdi dhahe oo kaba jiray dawladda iyo miisaaniyadeeda kaba jiray hadday tahay wax soo saarkaas wuxuu ku iman jiray beeraha warshadaha dhismooyinka waxa kale si dheer ciidanka asluubta waxa waxnaanaya ayaalka ogoonta iyo kuwa waalidkoodu tabarta yar yahay oo aan awoodin inay wax bartaan oo ay shaqaystaan oo jiifa dirbiyaha waa tan ku xareysan xarumaha ilaa la foolay afgooyi iyo xamro ay ku xareysan yihiin aad ogtihiin oo kafaala qaaday ciidanka asluubta noloshoodii waxbarashadoodii iyo aasaaskoodii dadnimo oo dhan hadhowda ay u soo baxayaan iyagoo shaqaysanaya kuwa waalidkoodii lacagta leh ay la mid yihiin ay soo baxayaan oo haddaba ay ku tirsan yihiin niman badan oo ciidanka asluubta ay soo korisay oo soo waxbartay oo hadda madaxda sare ay ku jiraan anaa ka mid ah oo haddaba garabka ay taagan yahay koroneel labada garab iga taagan yihiin waa ciyaalkii ay soo barbaaraysay dowladda dhexe oo hadda saraakiil ah kuwa waxay jiraa wasiiri iyo madax sareena waa jiraan taas waaye aad iyo aad umahadsantihiin khudbada ku dheeran maayo taliska ciidanka asluubta waxa uu diyaarsan yahay waanu ku tala jiraa inuu gaaro gobollada Soomaaliya dhammaan anti hadda ka magan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisi inaan wada gaarno ee gobollada Soomaaliya oo dhan iyo degmooyinkiisi si aan ugu howlgalno ka halganka ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo u joogo horumadka gobolka Gedo waxaan munaasabadan guud ahaan looga dabaldegayaa gobolada dalka Soomaaliya Maxamed Wardeere Maxamed CTTV degmada Toro.
dhalinyaro isxilqaamiyaal ah ayaa biidhaamin u sameeyey dadkii ka soo barakacay abaaraha ka jira galgaduud isla galgaduudna ku barakacsan sida warkani uu ku sii anbaqaadaya Abshir Cabdi. mashruucan oo ah mid loogu talagalay in biyodhaamin loogu sameeyo dadka ka soo barakacay deegaanada miyiga ah ee Galmudug ayaa laga daafuray deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi dhalinyaro isxilqaantay oo doonaysa ka jawaabida xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada hoostaga maamulka Galmudug gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. abaaraha deegaanka aad u saameeyey ayay gargaar go'aansadeen inay sameeyaan biyodhaamin wejigeeda koowaadna haddeertaan bilaabatay. wejiga koowaad ee biyodhaaminta waxaan ugu talagalnay in ilaa ay ka faa'iidaystaan 14 deegaan oo kala duwan. annaga ugu talagalnay inaa wejiga koowaad ilaa 30 lagu dhaamiyo. waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan tinkaraanada aqoonyahanka ay gargaar kuwaasoo har iyo habeenba u taagan inay dareen walba la qaybsadaan dadkooda. marka haddii aad maanta ku taageerto inaad wax intay rabto hala egaadeen wax un taageera haddii aad ka geysato waxay muhiim u tahay dadka tabaaleysan ee maxalla biyo la'aantu haysato ee baad la'aantu haysato ee miyiga ku sugan ee meel walba ku sugan ayay u tahay faa'iido. waxaan aad uga mahadcelinayaa tiim gargaar oo runtii waqti badan iyo maskax badanba geliyey iyo maxalla muruq badanba geliyey inay arrintani maxalla yiraahdo ay dhexda marada ugu xirtaan inay ka shaqeeyaan oo noo soo marsiiyay deeqdaas biyaha tiimka dhalinyarada gargaar. biyahaas wayna soo gaareen annagoo joogna deegaanka Xananley aan ku hadlahay hadda deegaanka Xananley guddiga deegaanka iyo dadweynaha afkoodii aan ku hadlayo aan ahay guddoomiyihii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gabadhaas iyo wiilkaas Yaasin Saciid Jibriil iyo Shukri Cali Cabdi oo deeqdaas biyaha sida naloo sheegay soo dhiibeen dhalinyaradiina ayna soo gaarsiiyeen gargaar. aad iyo aad aad u mahadsantihiin. biyahaas wayna soo gaareen 2 loor hadda maanta naloo keenay. 2 loor waxaa lagu shubay meesha santarka oo deegaanka. 2 loorkii labaadna waxaa lagu shubay Baraag ilmo agoon oo yatiino ay kor joogaan. waxaan rabnaa Ilaahay khayr badan ha idin siiye inaad noo soo kordhisaan. agooma kale ayaa jira oo meelo kale ayagu laftirkooda ku ooman. dad marasa hubeyshinaha jira, dad cajisaha jira. waxaan idin leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax khayr qaba ha idin siiye. Abshir Cabdi, Abshir Isi, Urbaahinta City. Hagaag, gudahan saaxiibyaal, waxaa intaasi aan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii xuraansiga wararka Soomaalida ee Urbaahinta City. idinkaga imaaday kulankan kulankii si xigeentan kulmayno nabadgelyo.